بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله ما أنت وحنكاد لنا درسي كصابسا سحر كلير هذا مديد عربتنا ويقانان سحر المحبة. إن شاء الله وحنكاد لنا دتك الله استعماله iyo insha Allah calaamooyinka oo qofka isku arkaayo iyo sixirkaasi muxuu ku dhamaan doonaa aakhirkiisa insha Allah. Marka insha Allah mawduucan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay insha Allah. Ilaahay subhanahu wa ta'ala maaragtay baraka ku daro waqtigeena. Marka insha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala ummadda waxaan ka qabsado zamankan aad iyo aad ayuu usoo batay oo qof waliba maaragtay qofka kale markuu wuxuu rabo oo ka raadinaya oo ka waayo wuxuu aadayaa sixroolo u tagaayaa sixir iyo waxyaalahaas ay usoo sameynayaan. Marka waxaad arkaysaa sixirkan sixir madiida la yidhahdo sixir maxabba markuu arka ninka maaragtay inuu xaaskiisa sida hore aysan ku ahayn oo maaragtay oo jaceylkii hore u baaba'ay marka qaarkood kasoo fakanaysa maaragtay fur iyo waxyaalahaas wuxuu aadayaa sixroolo sidii qoftan uu maaragtay uusan aga tegin oosan nin kale ay ka raacin. Naagtan waa sidaas oo kale markay aragta ninkeeda maaragtay inuu sida hore uusan ku ahayn waxay aadaysaa sixroolay u tagaysaa waxay u leedahay marka qofkani maaragtay waxaan rabaa inaad ii sixirto maaragtay siduusan naag kale ugu guursanin. Sixir kalena waa jira oo la yiraahdo sixir aljalb. Sixir aljalbigan waxa waaye asagana waa mid kale oo laakiin oo qof la rabo in la soo celiyo, yani qofta hadduu maaragtay naagta hadduu ninka uu ka tago oo furo oo sixroolay u tagaysaa waxay leedahay ninkii iga tagay ii soo celi. sixirkaasna sixir aljalb allaha, laakiin kaasi waxa waaye wuxuu kan aga gadisan yahay. kaasi waa markii talaaqa u dhaco lagu kala tago ayay maaragtay sixirkaas ay sixroole ay u tagtay ay maaragtay ay ka codsanaysaa inuu ninka sidii uu kusoo noqdo. marka waxaana jira sixir almaxabaha naftiisa oo dhinac kale loo isticmaalo qof oo maaragtay sida xaaraan wax u raadinaya oo kale inuu xaaraan ahaan naagtan ula jiifto doonaya. marka qofti markuu isku dayo marar badan inuu maaragtay xaaraan iyo wax uu ka raadsado markay diido uu arko ayuu wuxuu aadayaa sixroole ayuu tagaya asagana maaragtay sidii ayuu sixir gabadhaas ugu sameynayaa. gabadhi sidii ayay waxay ku noqonaysaa maaragtay qofkaasi taxta raxmat hada arajul waxay noqonaysaa qof oo ninkaani maaragtay hoos fadhido oo wax waliba uu raalli uga marka waxaan rabnaa inaan ogaano calaamooyinka lagu garanayo waa maxay sixir almaxaba. calaamada ugu horeysa waxa waaye qofka isku arkaya markii sixirkaas loo sameeyo waxa waaye jaceyl oo zaa'id ah oo waali ah oo mufaaja ah. jaceyl oo waali ah oo si kadis kugu soo galayo. waxaad arkaysaa qofkii zaa'idad u jeceshahay oo waali ah oo waaw ah oo u waalanaysa qofka oo maaragta ad leedahay qofkaasaan rabaa. ko tan labaad waxa waaye mar waliba oo kaa dhaqaaqo qofkaasi waxaad jeceshahay markuu kaa dhaqaaqo waxaad dareemaysaa xiise aad iyo aad u weyn. xiise aad iyo aad u weyn ayaa dareemaysaa mar waliba oo qofkaas oo kaa dhaqaaqo. waxaad kaloo isku arkaysaa inaad maaragtay qofkaasi daa'iman aad ka fikiraysid oo maskaxdaada uusan ka bixi karin 24 hours waxa waa maskaxdaada ayuu ku jiraa. waxaad isku arkaysaa oo kale qofkaasi inaad maaragtay aad ratid inaad ka shahwaysato aad yani aad imagination aad ku suubinaysid qofkaas adoo la jiiftid adoo xalaal wuxuu rabo ha noqdo adoo la jiiftid oo maaragtay oo shahwad la gudanaysa aad dareemay aad daa'iman aad ka fikiraysaa mise aad rataabo inaad waxaas aad la samayso qofka jaceylka zaa'id aad u qabto dartiisa. waxaad kaloo isku arkaysaa inaad qofkaasi itaaca waad ka dambeynaysaa oo indhoole ah waxoo walo oo kuu diro xaraan ha noqdo xalaal ha noqdo waxaas sameey waad sameynaysaa. waxaad kaloo isku arkaysaa inaad qofkaasi tariiqad waliba ma aragtid inaad raalli ah oo kaa noqdo inaad daa'iman aad raalli geliso oo happy oo kugu noqdo ayaa dareemaysaa. xataa xaaraan ha noqdo xalaal ha noqdo wuxuu raba kaa codsanayo maaragtay inaad maaragtay aad ka farxiso ayaad jecesha.
waxaan isku arkaysaa inaad qofkaasi mar waliba oo meel la fadhiyo inaad difaac aad difaacaysid. qof hadduu kelmad ka sheego waxaad jeceshahay si xun inaad qofkaas ula hadasho oo si xun aad ugu jawaabto. difaac oo zaa'ida ayaad galaysaa oo maaragtay qofkaasi oo maaragtay aad maaragtay aad isku dayaysaa inaad maaragtay dhinaca quruxda baran inaad dadka aad ka tusiso oo aad qariso waxyaalaha qaladaadka oo gala iyo waxyaalaha uu ku xun yahay. waxaad kaloo isku arkaysaa inaad qofkaasi oo ku noqonayo qof aad iyo aad u qurux badan. qof aad iyo aad u qurux badan wuxuu kula noqonayaa jamiil, qurux insaan oo qurux badan uu kula noqonaya, gabar ha noqoto biswiil ha noqdo. waxaad kaloo isku arkaysaa inaadan qofkaas aadan ka dheeraan karin. ma ka dheeraan kartid. gabar waxaan xasuustaa wallahi sariiray kori jirtay, sariir. haddii qofkaas maalintaas aysan arkin sariiray koraysaa, isbitaalaa la geynaya. subxaan allah. marka waxa waaye sixrada noocan ah laba noocan hadda sheegay. sixr almaxaba oo loo isticmaalo xalaal ahaan, ase horta sixr la sameynaya waa xaaraan, laa yajuuz sharcan. laakiin waxa waa ninkii iyo naagti isqabo markay isku sameynayaan waxa ay sameyn doonaan waa xalaal, yani markay isku tagayaan waa xalaal. laakiin waxaan ka hadlayaa hadda waxa waaye midka kale oo ma aragtay oo qofka ma aragtay naagta uusan qabin oo xaaraan ahaan ma aragtay ugu tagaayo, mas xaaraan ahaan inay aga dambeyso, liannaha asaga si sharci ilaahay kuma qabo qoftan. marka kee istimraariya kee socon doono labadood wax badan. anaga waan la soconaa duruusteenna hadda kor waan ku sheegnay in shaydaanka uu waxyaalaha uu ugu jecel yahay bacda alkufr, gaalnimada kadib waxaa hadduu gaalnimo uu kaa waayo oo adiga iimaankaaga aad ku dheganaatid, wax labaad uu raadinayo wax waa tafaruq. qofka aa ugu jeceshaha inuu kugu diro. marka shaydaanka maanta maslaxa maxaa ugu jirta nin inaag oo maaragta sixr almaxaba isku sameeya, nin inaag oo isqabo. maslaxadda ugu jirta waa maxay? maslaxa ugu jirta male. haddii isjeclaadaan waa waxyaala ugu necban yahay. marka muxuu noqonayaa sixirkaas? sixr almaxabaha sixr almadiidada kan madiida la yiraahdo sixr albuqd isku bedelaya, xanaaqu wuxuu isku bedelayaa maaragtay sixr tafaruq isku bedelaya. marka dambe wax badanaa ma socdo. haddii kor u kaco hal sano u soconaya sixirkaas. kor hadduu u kaco waay hal sano u soconaya. lianna shaydaanka daa'iman wuxuu raadiyaa ninka inaagta inay kala tagaan, inay isfuraan, talaaqa u yimaado. maslaxadda ugu weyn taasaa ku jirta, ilmaha meesha ay ku baaba'aan. marka waxa waaye kan kale oo ma aragtay oo dhinaca xaaraanka loo aado oo rabo qofkan inuu qoftan ka zinaysto, waa mid kastoo midka xoogaa yar wax badan qaadanaya, laanna xaaraanaa socda meesha. marka filinkan waa inuu iska socdaa daa'iman. waxaad arkaysaa 5 sano 6 sano 7 sano 10 sano qoftan oo ninkaan la-aantiis aan joogi karin, oo meel waliba maalin walba ay ka fikirayso, oo aysan jiifan karin, cunto aan cuni karin, jiro sariiray koraysa haddii qofkaas maalintaas arki wayso. marka kanka xaaraanka ayaa loonga qaadanayo oo muddo badan soconaya, laakiin kan oo xalaalka oo dhinac xalaalka loo isticmaalay waqti dheer ma qaadanayo, wuu baaba'aya, kaligiisaa baaba'aya. mise wadaadda dawyimaad qur'aan akhriya hadduu qofka isgarta waay. dadka qaarkood markuu xalaal uu yahay naagtiis markay sixir u samayso badanaa ma dareemayo. hadduu jeceyl badan oo zaad uu isku arko waxaa dhici kartaa inuu maaragtay waxaan inuu maaragtay uu caadi u yahay, maadaama naagtan xalaal ay u tahay, jaceylka hadduu soo ziyaado waa baraka waay, waa waxyaalaha la jecel yahay inuu soo ziyaado waay. laakiin markuu shakinayo waxa waaye markuu itaaca zaa'id ay timaado, markuu inuu ka dambeeyo, inuu wax waliba ay tiraahdo, oo waxyaalaha badan oo diidi jiray, oo waxyaalaha badan oo lagu socodsiin karin markay bilowdo inay qaadato, mise waxyaalaha xaquuq zaa'id ay qaadato, markaasoo markuu indhaha uu kala furaayo. oo isdhahayo inuu meeshaan waxbaa qaldan, waxbaa maaragtay waxbaa jiro. marka badanaana sixiradan dumarka ayaa u badan waxyaalaha sixirkan sameeyo. xoogaa yar markay caruur dhasho maaragtay ay xoogaa weynaato, waxay leedahay wadaadka amau kaa cararaa, maaragtay qofkan gabar yar amau iska raadsadaa, way imaanaysaa sixir u sameynaysaa. sixirkana miyanqalib marka maxaa isku bedelaya marka dambe? tafriiqu isku bedelaya marka, laanna shaydaanka maslaxa uguma jirto. sidii ayuu gurigu ku baaba'aya, ninkii naceeb zaa'id ayuu ku arkaya, ayuu ka dareemayaa, wejigeeda uu dhibsanaya, meel ay joogto ma raba inuu yimaado, sidii ayaa guriga uu ku dudumaya.
marka waana waxay naagaha maaragta oo la qabo inaysan maaragta waxaan ay ku dhaqaaqin lianna nihaayatuhu satakun ma'saawiya waxa ugu dambeyn doonta maaragta inay arrinta meel xun ay gaarto oo ninkii inaag sidaas ay u kala tagaan oo maaragta ay isfuraan kan kaliya soconaya wax badan waxa waaye waa kan oo dhinac xaaraanta loo isticmaalay gabar oo maaragta oo wiil jecel wiilkaasay sixiraysaa marka wiilka waxaa arkay gabadhaan oo jecel yahay gabadhaan oo sixirayaa sidii ayay waxay ku noqonaysaa sida slave oo kale khaadim acmal ay u noqonaysaa qofka sixir saddexaadaa jira laakiin aan raba inaan idin sheego waxaa la yidhaahdaa sixir alqubuul sixir alqubuul sixir alqubuul walmaxaba sixir alqubuul walmaxaba badanaa waxaa isticmaalo dadka oo siyaasiyiinta ah dadka baarlamaanka ku jiro madaxweyne ha noqdo wuxuu raba ha noqdo mise qof isoo sharaxaayo mise qof raba inuu wadanka xukumo waxaan hadda wadan gaar kama hadlaya ani alcaalam alislaami iyo caalamka o dhan aan ka hadlaya meel waliba marka wuxuu sameynayaa waxaa saaxir u tagayaa faraanti ayaa lasoo siinaya oo sixir ah faraantigaas waxa ugu jiraaya mise waxaa jeebka loo soo gelinaya sixirkaas dadka markay arkaan ninkii ma aragtay jaceyl iyo waxay u dareemayaan qubuul waxaad arkaysaa insaan taafah waayo wuxuu yahay male wuxuu yahay male yacni hadalkiisa xataa ma aragti markaad aragti markuu hadlaayo adiga mantagaa ku qabanaya waxyaala uu ku hadlayo markaad aragti yacni insaan aan istaahilin inuu meel xukumo xataa iska dhaaf meel inuu xukumo xafiiska in loo dhiibi ma istaahil waxaad arkaysaa shacbiga u sacbinayo maasha allah la dhahay markuu magaalada soo galo oo saf loo soo marayo walaa hu yusaawi dijaaja wuxuu yahayna male marka badanaa siyaasiyiinta waxay badanaa isticmaalaan wax la yihahda sixr alqubuul in la qaabilo qofkan ay dadka maaragta ay jeclaadaan ay doortaan sixr alqubuul walmaxaba ay dhahaan marka badanaa kaasina maaragtay dadka oo maaragtay oo soo sharaxa mise dadka maaragtay oo waxyaalaha doonaya inay meel wadanka ay ka qabsadaan ayaa maaragtay badanaa sameeyo marka yaa loo maleynin qof taafah markaad aragtid oon waxba ahayn oo dadkana maaragtay ay dooranayaan ogaa waxaa meeshaas ka qaldan wax baa qaldan marka waxaasna waxay u baahan yihin in lasoo fiican loo daraaseeyo oo la fiiriyo marka badanaa dadka u sacbinayna waxa waaye waa dadka ilaahay subxaana wa tacaala jidkidka dheer salaada aan dukanaynin waa dadka taariku salaa dad qur-aan aan akrinaynin sixirkaas aad iyo aad ayuu ta'thiir ugu sameynayaa dadka oo ahli salaa ahli taqwana waxyaalahaas oo kale ma aragta ma maraayo indhahay kala furan way fahmaya inuu meesha waxba wax ka qaldan yahay lianna hada alinsaan insaankaani oo soo sharaxaya waxay og yihiin inuu waxyaalahan istaahilin oo heerkaas maaragta inuu isgaarsiiyo inuusan xaq ahayn marka dadka aan waxba dukanaynin dadka badanaana siyaasiyiintan waa iska taqaanaa dad oo maaragta ilaahay subxaana wa tacaala jidkiis ku xiran maaha waa yar yihiin ilaa man raxima rabbi marka dadkaas ayaa waxyaalahan u badan oo doorta dadka oo maaragta qofkaas aan waxba ahayn marka ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanad hanaga siiya kelmadan aan soo jeedini ilaahay subxaana wa tacaala maaragta khaalisan liwajhi lkariim inay noqoto mid oo ilaahay subxaana wa tacaala dartiis loo sameeyey ha noqoto insha allah كلمة قابلت ساس أيام كسور قبل قبلنا سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته